أو جامع كالجرال سنتر وحاي سورة قليسي إن أي قبصانتو صومالي هيريتيج أو أي كو قبطي دالكا كينيا غار أهان حارونتا ناشنال ثياتا أوف كينيا حارونتا وحلوغو صوبان ديجي داقاما فارابادان أو أي نولي نهاي أو هادانا كيغدوغان نهاي دالالكا كالي waxaa indhaha ugu qabanayaan aqal Soomaaligi iyo agabyo noocyo kala duwan bal ila daawada maanta inaan ka soo qayb galo meel lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaaliga runtii farxad bay ii tahay farxad weyn ee runtii waxa ii muuqdo aqal Soomaaliga in meesha lagu dhisay waxa kale oo ii muuqdo de dhaqamadii miyiga lagu isticmaali jiray oo kala duwan in meesha lagu soo bandhigay runtii saaka loftigay oo ku soo tala galay oo waxaan soo xirtay dreeski astaanta ahaa qaranka Soomaaliya ee runtii aad walow aan jeclaan lahaa inaan aqalka wax ka dhiso laakiin waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inuu barnaamijka socon doono maalmaha soo socda runtii waxaan jeclahay inaan qayb lixaad ka qaato dhismihii aqal Soomaaligi iyo dhaqamadii kala dugnaa ee Soomaalida lahayd runtii kuma koobna Soomaalidu inay aqal Soomaali kaliya la dhiso kaliya dhaqanka kuma koobna waa uu kala dugan yahay noocyo fara badan ayaa jira ee dhaqamo aan caadiyan u leenahay aan dowladaha kale ama wadamada kale kaga duwanahay marka inaan halkan soo booqdo ama aan ka soo qayb galo meel dhaqankeena lagu soo bandhigay runtii farxad bay ii tahay waxyaalo sidoo kale waxaan ku arkaa hidii dhaqankii la ciyaarayo sida dhaantada waxyaalo badan sidoo kale barnaamij hadda socda oo ah habka dumarka iyo guurarka iyo wax looga hadlayo hadii kale barnaamijkan insha Allah waana meel hadii kale laakiin Soomaalida aad u qancinayso Soomaalida isku dhex baranayso bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdimaal Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah dadka degan Nairobi waxaan ka mid ahay dadka soo qayb galay maanta oo nasiib u yeeshay barnaamijkan aadka u qiimaha badan xaqiiqdii barnaamijka noocan ah dadku wuxuu maartay soo xasuusinaya dhaqamadii hore ee Soomaalida ay lahayd ee soo xasuusinaya sababtoo ah annagu inta aan jirnay dalku wuxuu soo maray burbur aanan la qiyaasi karin baahidiisa mana jirin meel la isugu yimaado oo dhaqanka Soomaaliya looga sheekeyo soo waxaan midan ka faa'iideysanaynaa waliba aan aad u dhiirigelinaya soo celcelinteeda in mar walba maartay barnaamij noocan oo kala Soomaalida loo qabto dhaqanka maartay la isxasuusiyo dad khubara oo ku xeel dheer dhaqanka Soomaalida in ay ka soo qayb galaan runtii saaka waan joogay dadkii dhamaan ka soo qayb galayna waan waa aad baan maartay ugu qancay hadalladoodii waxa la iswaydaarsanahay dhaqanka Soomaaliya taariikhda uu soo maray iyo barnaamijyada sidii u socdaan iyo maartay xilliga hadda waxa uu higsanay waxa la socotaa shalada u dambeysay Soomaaliya waxa laga xusay dhaqamadii ee maxalli ah dadkii taariikhiyahanka Soomaalida sida Xawataako oo kale sida maartay Axmed Guri oo kale sida maartay Sayidka oo kale dhagaxtuur oo kale waxyaalahaas barnaamijka noocaas ah in dadka ay waxay xasuusinaysa wixii la soo maray aad baan maasantay ugu horreyntii aan magacayga ku bilaabo waxa la yiraahdaa Sagal Cabdullaahi Sabuuye waxaan ahay xubin oo ka tirsan oo Jaamac Community Center oo islii ku taalo run ahaantii haddaan ka faahfaahin kaasi bandhiga hidaha dhaqanka Soomaalida waa fursad u ah Soomaalida ku nool dalka Kenya waa bandhigii ugu horeeyay ee xarunta oo jaamac qabanqaabiso taas oo ah bandhigii hidaha dhaqanka ee Soomaalida haddaan runtii ku sheego waa halkii bandhig ugu horeeyay oo hoggaanka dhalinyaro u heeso dhalinyaro maamusho nidaamka qabanqaabada iyo wax kasta taasoo dhalinyarada fursad badan ka helaan sidii dhaqankooda inay bartaan buugaagtii qoraalkii dhaqankii Soomaalida sheekooyinkii waxyaabihii aan hore isticmaali jirnay sida banaanku aragteen oo u maleeyna aqalkii ayaalo dhiilihii kashii mooyihii iyo wixii la mid ah qof kastana waxaan rabaa inaan u sheego oo Kenya joogto haddii ay ku dhaaftay Somali Heritage Week 2019 biri ayaa noogu dambeeso markasta waa naga soo qayb gali kartiin xarunteenu waxay ku taalaa Islii 7th Street Altasim Building noo imaada Soomaali kasta gacan furan ku soo dhaweyneyna afka Soomaaliga waa barnaa waxyaabo badan oo dadka u arkin inay faa'iido weyn tahay ayaan u faa'iideynaa dhalinyarada Soomaalida oo hadda soo socota si aan u diyaarino dhalinyarada mustaqbalka si ay u noqdaan dhalinyaro dalkooda hooyo
iyo dhaqankooda yaqaano hoggaanka birmi ku karaan amaad santaa magacaygu waxa weeye Aamina Bashiir Xarad een barnaamijkan wallahi aad ugu faraxsanahay in Soomaalida hirid macni waxyaabaha dhaqanka in soo cusboonaysiyo you know Kenya waxa jooga dad badan oo aan garanayn dhaqankeena Soomaalida wuxuu ahaa sida cuntado kale waxyaabaha dhisan oo kale building wax dhisan jirnay waaga hore kale macni waxyaabaha kale isticmaali jirnay marka dadkaas oo kale waxay faa'iidi karaan inay helaan wixii hore background-keen inay helaan oo kale oo hore gadaal u raacan waxa Soomaalida aheen أنا شخصي أعانو حكى فائدة مركا كونفرنسي قال قامي وكل بنلاط وكل إن ضد إكسبرتي على كانوا ومعنيه خبرة له وبرنامج بدن لقى هالله سيد دقن كا دقى لها وحياه كل دوم بلقى هلا حتى ما أورن كنا دقن كلية وحتى علمي كرسي علمية بدن بل ترى بدن بلقى فائدة وحد درامي إنا واحد بدن كفائدة يعني قلت تركي حد كتر سنة هاي حرمت ها ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك waxa ay tolaan waxyaabaha dhilaha kala la dhaho hideheen iyo kala sida haamaha kale xarunta lagu tala waxa kala la tolaa carpet-ka oo guriga la dhigto kabacdina gabdhahaas waxa ka faa'iideen lacag oo waxa ka sameeyaan business caadi ah ka sameystaan gacantooda ay ku sameysteen